guddida qabanqaabada xuska 18 May ee gobolka Sanaag ayaa kulanay maanta isugu yimaadeen xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo waxay kaga hadleen sida ay qabanqaabada xuska sanad guurada 25-aad ee ka soo wareegtay gooniisutaaga Soomaaliland loogu diyaar garoobayo dhammaan deegaanada gobolka Sanaag waxana kulankan ka soo qayb galay guddida qabanqaabada xuska 18 May ee gobolka Sanaag maayirka degmada Ceergaabo taliyeyaasha ciidanka military iga iyo booliska gobolka Sanaag iyo xoghayaha gobolka Sanaag ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Haaji Nuur wax yar inoo kaarsan yihiin maalintii 18 May oo inagu soo dhow hawshiina waynu ku jirnaa si fiican baynu ku jirnaa ilaa ayaamahan dambe oo dhan si fiican baa dadweynuhu ugu diyaar garoobayay dhinaca qurxinta magaalada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka waxaan rajaynayaa inay sii kordhisaan oo weliba aa ku dartaan laydhka iyo calamada sidoo kalena waxaa hadalka isaga kala dambeeyey xubne isugu jira guddida qabanqaabada xuska 18 May taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta aagga bari ee ciidanka militariga Soomaaliland ku jiro qabanqaabadii 18 May ka guddi dhaqaale ahaan annagu waxaanu ku diyaarinaynaa dhammaan wixii tasiilaadkii ururinayay oo soo fududeynayay bilicda munaasabadda qabanqaabadii 18 May anigu waxaan fariinteeda u dirayaa haweenweynaha reer Sanaag especially reer Ceergaabo waxaan doonayaa dumarku inay kaga soo qayb galaan sidii ay walba uga soo qayb gali jireen iyo si kasi qurux badanba maadaama shicibka gobolka Sanaag iyaga oo gacmaha ishaysta oo isku duuban awalba ay kaalinta hore ka galeen munaasabadihii hore waxaan aad ugu bogaadinayaa in maantana ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada sidii awalba gacmaha ay isu qabsan jireen quruxda badnaydna ay uga shaqeeyaan nabadgelyada una soo bandhigaan wacdaraha ay ku leeyihiin bulshooyinka gobolka Sanaag waxaa la yiri maalin ciideed udug la harma jiro waxba la harimayno haddii ilaahay iga idmo farinta aan gaarsiinayaa reer Sanaagna waxa weeye maanta nabadgelyada aad iyo aad halo adkayo waxaan rajaynaynaa annana heegan baan u nahay hadday tahay dabaaldegii iyo nabadgelyada labada gacmood baan ku kala haynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag naaleeye Sheikh Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay halkan waxaan baaq uga dirayaa laamaha dowladda oo dhan inay diyaar garoobaan oo diyaar garoobaan aidin maydi wacdarahoodana ay soo bandhigaan mid walbana jaysad lagu siin doono waxa uu maalinta aidin mayda uu soo bandhigo dhanka kalena ciidanka militariga gobolka Sanaag ayaa dhoola tus ballaadhan ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May ku soo bandhigay magaalada Ceergaabo waxaana ciidanka militarigu gaada kacayaar iyo faqle ku soo mareen xarunta saldhigga ciidanka militariga iyo wadooyinka magaalada Ceergaabo qaarkood si kastaba ha ahaatee dhoola tuskan ballaadhan ee ciidanka militariga soo bandhigayaan ayaa ah mid ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May ee ay ka hadhay maalmaha koobani cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergaabo